Bangiga adduunka ayaa ansixiyay in dowladda Soomaaliya la siiyo lacag gaaraya 55 milyan oo doolarka Maraykanka oo caawimaada. Waxaa maanta la ansixiyay kabkii miisaaniyadeed ee dalka lagu kabayay ee Baanka Adduunka ku kabay oo 55 milyan ah. Lacagtani ayaa loogu talagalay kaabidda miisaaniyadda iyadoo lagu guda jiraba la yidhi waqti adagga. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in lacagtan deeqda ah Soomaaliya ku mutaysatay maamul wanaag maaliyadda iyo hufnaanta dhaqaale ay ku tallaabsatay saddexdii sano ee lasoo dhaafay dowladda federaalku. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay habka uu noola shaqeeyey adduunku, gaar ahaanna bangiga adduunku noola shaqeeyey iyo hay-adda lacagta adduunka IMF. Lacagtan marka waxay ka mid tahay waxyaalihii wanaagsan ee ka soo baxay deen cafintii iyo shaqadii aan soo galay dheerayd bay runtii ka turjumaysaa. Waxaa muhiim ah inaan ku dadaalo sidii dakhliga dalkeenna u sii kordhin lahayn annagoo ka shaqaynayna shacabka iyo ganacsatadeenna ilaa iyo inta aan isku filnaansho ka gaarayno, ayuu yiri wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Waan riyaalay innagu aan ku filnaan karno kharashka dowladdan lagu hangaranayo inaan ugu filnaan karno. Haatana taasaa madax ayay ku jirtaa. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay inay buuxiso shuruudihii deyn caafinta oo haatan maraya marxaladihii ugu dambeeyey. Waxa ayna taasi sahashay in dowladda Soomaaliya loo ogolaado in la siiyo lacag cusub.